kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada markas leh iyo barnaamijkeeni waadiga nolosha oo aad toddobaad walba hadahan oo kale ka daawataan Saab TV. Toddobaadkanna waxaa inoo martiya mid ka mid ah maanyaradii ama madaxdii gobolkan Togdheer soo maray, mid ka mid ah maamulayaashii ugu caansanaa ee gobolkan Togdheer iyo gobolka Sanaag, Dad Mareed, intaba maamulo kasoo noqday iskuulladooda, Sheekh Maxamed Weyd Nuur, oo aan gurigiisa maanta ugu martinahay, ayaa naga ogolaaday inaanu taariikh runtii fiican oo noloshiisa ka diyaarino si ay dhallinyarta iyo ummadda kaleba ay wax uga ogaadaan xaaladii waxbarasho iyo xaaladii guud ee dalku marayay. ku soo dhowow Sheekh Maxamed ugu horreyn barnaamijka Waadiga Nolosha iyo Saab TV. bismillah alxamdulilah thanaaullah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal alla slam. meeshaan ku dhalanay waa gudubi agteeda dabin meel la yidhaahdo oo reer miyo dee markaa la ahaa dabin meesha ayaa gudubi ku taala ayaan ku dhashay anugu. waxaan bilaabay waxbarashada 1952 oo aan ka galay standar 1 sheekh ilaa standar 7 sheekh baan ku dhammeeyey. 1952 waxbarashadaan ku bilaabo. dabadeedna markaan 7 joogno ee aan 7 ka baxay ayaa markaan loo qaatay macalinimo tababar. macalinimo waxa loo geliyey Camuud Boorama ah. dabadeedna halkaasaan ka bilaabay. waxaan shaqada bilaabay macalinimada 1959 ayaan bilaabay. waxaana ka bilaabay iskuulkan Togdheer la yidhaahdo Burco ka dambeeyey ayaan markaa macalin ka bilaabay. dowladda hoose ka dambeeyey? Haa, dowladda hoose ka dambeeyey ayaan ka bilaabay. ilaa insha Allah markaas aan joogay halkaas markaan joogay macalimo waan ku shaqeeyey. headmaster nimana in badan baan ku shaqeeyey oo iskuullada ah. dhulkaan ka shaqeeyey waxaa ka mid a Burco, magaalo la yidhaahdo Suuq Sade oo bari ka xigta Sheekh, oo laba macalin midna ku dhintay midna ku aashay, oo aan waa tuulo aan hudheel lahayn waxba lahayn ayaa la yeenu geyna Maxamed Cala markaa noolaa nima aan balwad lahayn hal la geeyay anaa laysoo helay halkaasaa la geeyey. hudheel male, dukaan male, halkii baan ka shaqeeyey. markaas cuntada anaa karsan jiray. dabadeed marka muddo intaa ka shaqeeyey ayaan ka soo saaray kalaaska ugu horreeyey. waa leega bedelay haddana insha allahu tacaala. dabadna waxaa la keenay buuhoodle lay bedelay buuhoodle oo macalin reer buuhoodle ah ay islaayeen. dabadeedna markii aari ooga halkan loo keenay ninkaas ayaa yidhi waar buuhoodlen ku bedelayna iig bedela buuhoodlen ka shaqeeyey. lootkii ugu horreeyey oo standard 4 ana ka soo saaray waxay ahaayeen 30 arday. 30kii ardayba Camuud baa loo qaatay. standard 4kii Camuud baa loo qaatay. buuhoodle baran ka shaqeeyey insha allahu tacaala. haddana waxaa la keenay oodweyne waa ka shaqeeyey elementary oodweyne. adigu iskuullada dhexe markii dambe waxay socotaba iskuulka boardingka ee Dayaxa iyo ka ogweyne labada boarding baa ka shaqeeyey. marna waxay ahayd mar aad maamulo ahayd. haa, marna waa mar aad macalin ahayd. macalin maxaa? macalimadii garanay inaad yaraantii ku bilowday xili maamul lagu bedelay markii dambe. maamul waxaa lay bedelay waxaa lay bedelay 1964. Dayaxa. arrinta Dayaxa waynu u gudbi doonaa, laakiin aynu yara dul istaagna Togdheer. iskuulkan waxay ugu maqalaan magaca Togdheer adaa bixiyey. waa caynka. maxaa la odhan jiray iskuulka markii hore? Old Elementary School baa la odhan jiray. waa kii ugu horreeyey ee Burco laga dhisay. mid yar baa ka horreeyo marka bridgeka laga taabo Cariish ahaw. dabadeedna kaasaa berigii hore lagu dhigi jiray. waxaa ku dhigi jiray Yuusuf Xaaji Aadan iyo Maxamuud Axmed Cali iyaba halkaa ku ogaa. dabadeedna waa laga dumiyey. Maxamuud Axmed waaba lagu dakhray. haa, dabadeedna Hargeysa ayay labadood u beddeshay. kalna waxay uga tageen Maxamed Sire Gaab. Maxamed Sire Gaab ayaa looga tagay iskuulkii halkan. Maxamed Sire Gaab waa macalinka ah. ayay ka rideen haddana Cariishkii. dabadeedna warqad buu qoray Maxamed Axmed Yuusuf Xaaji Aadan Hargeysa jooga. wuxuu yidhi inii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran falam yazihnu ducaaya ilaa firaaran. intaasuu ugu qoray. dabadeedna Maxamuud Axmed Cali markuu arrintii akhriyey ayuu yidhi close and come
ayuu ku qoray taarintu soo qaaday iskuulkana xidh noo kaala ina hargeysa markuu intaa maryaa yuusuf xaajadan yidhi maxamuud jaaris aan siino uu yidhi maxaad oranlay waxaad tidhaahdaa buu yidhi isbir kamaa sabara ululcazm min arrusul intiibay horta barca ku hirgashay sabirkii halkii buu ku hergalay ku hergashayinashirgaabna halkan ku joogo inashirgaab wa halkan loo soo bedelay aabihii baa buliiska ahaa oo marka buliisku aabihii yeed dee lalama hadlo isla markaasbaad adna xilligaasbaad adna ka bedeshay miya markaas oo way horeysay markii dambe waxaa lay bedelay markaas booh adna malay ka adaalay haddana waxaa lay soo bedelay iskuulkan hog dheer oo el dimitris loo oran jiray markaasaa kacaankiina dhashay kacaankii markuu dhashay ayaa iskuulkaasi wuxuu ahaa habeenka jimcaha dadka nin qaar maa weeliyaanu lahayn markaasa waxaanu ku qaadi jireen heesaanu qaadi jiray caranka iyagu wuxuu caan ku yahay xidigtaa cad iyo midabkaa cirku aan caad lahayn ciidan midaysano ciidan ku dhan yahay ocaynkaasay ahay arrigi wuxuu ka catarad gabadhahoo dhacliyahay maradii caday waxaasaanu ku qaadi jiray habeenka jimca inaga nala imi jiriskuulka laftiisalaku imi jiray halka imika daaraa laga dhisay oo garoonku badeed ahayd oo lagu ciyaari jiray halkaasaa burc oo dhami imin jirtay habeenka jimca aan ku qaadi jiray dabeed marka halka anigoo marka iskuulkan marka ka noqday headmaster iskuulkaas ayaa haddana lay bedelay inshaa allahu tacaala waxaa lay bedelay ceergaabo oo hoose dhexe ah oo iskuul badana ayaa halkaa ka shaqeeyey halkaasaan ka shaqeeyey si wanaagsan ka shaqeeyey ceergaabona markaasaa waxaa noo yimi markii gobolka la siiyey ceergaab ahay gobolka markii la siiyey sanaag waxaa noo yimi xuseen kulmiye afarax markii layidhi gobol baa laydin wadaa dee burcaa xukumi jirtay ceergaabiyo laascaladu markaa ayaa layidhi hees oo dhoweysa ha loo qaado xuseen kulmiye waxaa gobolka sidee qaar waxaa lifi jiraan war hees oodo markaasay yidhahdeen qaad soo qaad aniguna qaadka locol baan aha halkaasaan ku diida habeenkiibaa khudbadda dhegaysto wuxuu ka hadlayun baa dhegaystay markaasaan habeenkun baa lifo sidee geel nirgihiisi u soo godladay markaad soo gasheen wada goohnaye guul wada xuseen gacan qaadka hoo geesiga siyaad iyo golaha sare waxay noo galaan waa garwaaqsane guul wada xuseen gacan qaadka hoo gaajiyaha raad iyo gacalis dile idinkaa guboo naga gooye guul wada xuseen gacan qaadka hoo guudxumo axmaar xabashin markaysa in jiray guudxumo axmaar inaan gooye aan geyiga helaan guntiga wax dhehe guul wada xuseen gacanta heestaasan kale ku soo dhoweyn xuseen kulmiya afarca markaas cajiib marka sheekh maxamedo midha hor waxba hore ma abwaan baad ahayd waxbaa tirin jirtay mise xilligaas bay ku dhaadatay xilligtaasay ku dhaadatay laakiin gabayaashaan qaban jiray gabayaashaan qaban jiray gobolkii sanaag xilligaadoo jooga lagu dhawaaqay marka lagu dhawaaqay dabadeed anigoo macalin baan ka ahaa iskuulkaan haddana dayaxa lay bedelay dayaxa ayaan ka shaqeeyey dayaxa markaan jooga haddana oodweyneed haddana boardika oodweyne ayaa lay bedelay oodweyneed markaan ka shaqeeyey haddana waxaa la dhigay kormeere waxbarasho layga dhigay kormeere waxbarasho dhuusamareeb baa lay bedelay dhuusamareeb ayaan ka shaqeeyey marka haddana haddana waan soo noqday marka halkaas soo noqday anigoo kormeerihii ah ayaa ururkii shaqaada la abaabulo guddoomiye urur shaqaalaba layga dhigay marka hore waxaa laga doortay guddoomiyaha ururka shaqaalaha layga dhigay haddana markaasa xitana localka laga doora mimber localka xubin golaha deegaanka haddana mar dambena maayar baa layga doortay way arrimaha maayarka iyo waynu soo noqon doonaa dhuusamareeb baa lagu diray arrintii waxbarashada markaa ka shaqaynaysay intaanad maayar noqon aanad soo gelin arrimahan shaqaalaha ahad ururka shaqaalaha xaggee ku dambaysaad ku waday marka waxaan kormeer waxbarashada dhuusamareeb iyo gobolkan tugdheer baan markaa ka waday ururka shaqaalahan soo galay guddoomiye ururka shaqaalaha layga dhigay siminaar baan inoo geeyey qaahira aniga iyo mid hargeysa jooga iyo afar koonfura afartaasaa nala qaaday oo siminaar qaahira loo geeyey annagoo intayadii joogna ayaa mid soo galay
خطبه جيدينيا مصري وحو يري دب دحق حقوقك افريقيا وحو عن تخقل الاسرائيلي دب دحق افريكا وحو عن سوغريتانك يهود سوغشاي افريكا انت سنني ومعنى كذي بحنيس منا انت كذي سوالف بارك مركز سمر كل ما يقول اي اسئله مركز سمر وقعت تاك مركز سمر مركز كان علاقات بين السامستين يهود مصر هذه بدون كوا دولة افريقيا كوا وقرون محا علاقات سياسة ولا سامستين يهود اللي من كا تقه قرك بينه كان مركز سو عروض مركز سمر مال ولا اكثر قروح بدن بارد شغلو مال كروح بدن لقي marka halka la geeyay ayaa waxa markaas waxaanu nahay laba wqooyi iyo lix konfur way qolada kufa baatirada war in ka ina fidme adiga meeshay naga soo saare markaas aniga way qabsaday way kumar iyo war in barka marka loo yimaado ahayno ahad mid baan noo yimaalay tunisiy dadku warkun tunisiy ayaan ki hadana idi marka yahuuda isleeyneysay warshadeedii hilibka lo'da oo qasacadaysan baan dhufayska idinku keen idina bal meeshana keenta tiibu isla sheego meel xaqiiba leh ayaa hadana la geeyey marka kuwan kula socda seminaarka kula jira iyagii luuqadii baa ku yar dhibaani hal luuqad oo ka dhiman hal luuqad oo ku dhiman carabeedka iyo ingiriiska midna baa kuwa koofurna dee talyaani mooyaane waxba ma yaqaani kan kalena wax kuma ficnayn ya barkasa meesha aad u maalna ruux ma dhisayani warna ma ka iska rabeynaa kaas waati ururkii shaqaalaha marka xagaa kugu dambeysay aad ka mid ahayd iyaga ururkii shaqaalaha gudu burcaan leega dhigay gudoomiye ururka shaqaalaha markay gudoomiye ururka shaqaalaha ka dhigay hadana waxa localka laga sameeynaayay ururada bulshada ururka haweenka ururka shaqaalaha ururka dhalinyarada waxaas laga magacaabay anoo gudoomiye wa hadana member leega dhigay deegaanka ha haddana mar kasta face chairman mar dambe hadda ay ka dhigay maayir ku xigeen maayir ku xigeen haddana aniga maayir markay gacan ku soo galay anaba maayir ka aha aqalkaygu ka soo jeedo markii gacan ku soo galay mise markii dawladdu ku dhacday markii gacan ku soo galay aniga ka soo galay markii gacan ku soo galay ana maayir ka aha dabadeed aniga maayir ka aha unba oo localkiina marka maayir ka aha localkiina maayirna ka aha localkii ururka shaqaalaha madax u aha ayuunun baa waxa yimid tabliiq Pakistan baa timid khudbada jeediyeen markaasaa ma la baxay ha waxay ugu maqalaa jaamacu aha meeshii goobtii aad marka kugu horeysaad dhageysato tabliiqiinta aad ka raacdo waka jaamacaasina ugu yimaada markaasaan ka raacay aniga iyo Yuusuf Xaaji Cawaale marka anigu halka raacan yaan tag Hargeysa ayuu hadana u raacay Yuusuf Xaaji Cawaale war nimanka hadlo socota waayo markaasna waa nimankiina weligeen doona waa niman degta ka shaqeeya kaalay la soo qaadbiya alaabta Yuusuf Xaaji marka dirkayba waxaan u raacnay afar bilood baan marka ula baxnay Pakistan afar bilood markii afartii bilood noo dhamaadeen ayaa la yiri baasaboorkiinan laguma tali karo meel laguma raaci karo markaasan la yaabnay oo ninkii baasaboor qaata wadanku tagun bay la jabaana Yuusuf Xaaji Cawaale baasaboor uu mar Jabuuti ku tagay ayaa isaga lagu soo qaaday aniga iyo kuwii kalena wadanu joogna markaan muddo joognaba hadana aan dib u baxa markaasaa liili war Jabuuti cidma ku joogta markaasay haa inankaygii baa jago cora Axmed baan markaa joogay Axmed baan la soo hadlay arintaasaa dhacday buu yiri waa buu soo koray baasaboor Jabuuti markaasan ku imid Jabuuti markaasan haddana gaaran ka soo raacay xilligii maayirka markaa duqa magaalada ahayd waxay ugu maqalaa dhowr buqcadood markaa ka warhaysaad aan ogeyd ayaa masaajid laga dhisa masaajidada awoodda saartay ma laa maestri waa waa masaajid oo dastaar uu aan jeclaa masaajidkan aan uu dhiga Xasan Aadan wadaadi mar markaa marka raxma la yiraahdo mar masjid raxma doon beer bay ahayd beer tibaan masaajid waxaanan fariisiyay localkii ayaa loo qaatay Soomaad kara iyo kan badbada labadaasba aniga u soo baxaa
كان بره برهنا أنا كو مركز لوكال كان أنا معلنا أيون بوميد كونفور كيمي أو براساب كهوسية أيون بيري ماشي ماشي أورش قالوا أنا كان مدح هي هي يلي وار ماشاس أن كوسينو مركز سيني ماشي ضد بالها أقل سمارة على غيره أو ضد بالها مركز سيني ماشي ضد بالها هذا على غيره هذا نقول دوري ماي مركز سيني هذا عنده صادر وحن صدري سلطان علي أو بهديريا كم بهديريا سلطان كأبيه سلطان علي هي محمد نور أو تعيرو رير حسين وصاحبها أيان أرتش قري أري لمن كاس الدنيا سي من كبل سي لمن كي مركل سوسي أيان ميار السنة السنة ما يلعق حكارو كهينا مركز سان بره بره وجي يعني وريه بره بره وروح على السنة تكلم وأقل الدنيا كان يبسو مسات كان habe maalintii hore ugu diiday habeenka buu saaxday kriye ugu xaarkay mooyeen subaxdii uu buu war maxad lahayd masal ka dhigo law laba dhig xul oo raab u keen ma u lacayay buu markaas asal labadaba aan sawaha insha Allah labada masajid daawada in badan baad ku jirtay imka soo doonayay iyo dheeraad ha tii aan ka ma arhaaba daawada waxaan ku tagay طير بيو وطن كبقاته مركي أتكيني يقبض ها كي يقبض مركي أتكيني يوبح ها ومسيبه بيو با سما سيمبرين مركي هورا قارن صار أنا قاري جوس عنوة حتى أنا مركز صانو إيران تيل تمير قاطن لبا تمير ألبت صار صارن حتى أنا لبا دي تمير مركز تي بيه بدوش كمري أنا قوم ماشي تشوقنا أي حتى أنا أي لبا دي تمير نقطه وسعكر وين ماشي أنا قلت إسكت شو نقطة إسكت قوسني أيوم بع ما نيت تم إلى هاي نو كان قار كلون لقينا أي ما يرو تاجان وصامر وحنوت هاي فرقون أنت كقوسني سعكر كقوسني بيودي هالكسنة مريان حتى نفرسنا بيها نلقاي ميل تاجان وصب حنو فرق جبانو هلمت ماشي تاجان نو فرقنا أيوم اللي بيحدي مقل لبح وينو كحجرة كبغنجري وانو كفرحني لبح ويانو بري بينو نمي مركز عملا والله بري بينو نمي أنا أقول هل كي تشوبنا أنو حتى الله سوى هذا اللي توهرة أيام الله هذا اللي كوي بان نوص ودري لبس صحيح مضو لبس يفسي مضان القرآن أيام كتكنا دعدوين كاسوا دعدوين عجيب الدعودات كاسوا دحمرتين بدودات كتشرتين تيبادل ملاينيسا منك تعود إلا 1988 كي إلا ما أنت تعود وي قلت هي قبل من سكتشوقنا كل إن داعيات هوا أنت حصل إن تعود بذي تبدأنا ده سوماري ومسلمين أكو داونيا حد فرين تدردارن كاغا شيخ محمد ها دردارن كايغو وحنا الله سيفوين كان هل أقول لكم سفينكم أيام ردتكم بيامنا لا إله إلا الله أقرا للعبودية الله يلاحظ حنقول أنا لا إله إلا الله محمد رسول الله وحنا هنا طريق العبودية أيام نقول أنا صلاتنا وحنا اللي فوتنا لقى إظهار العبودية إظهار العبودية تتك أنا وحنا ترى الله صلاتنا اقرأ وحويا إكرام المسلمين بلايا هذا إكرام العبودية أنا الله هذا يا دعوة العبودية هو تان أنا وجو باقي نيت كان وجو يارين أنت أصلا بدنا أب يمينينا أب يانك يجو أنت أصلا أبدنا دعوة دعوة ديال أنت واحد نكون سوا في مرينا كلن كي يعني ما أنت الله يلني الشيخ محمد ويد نون أو كم إذا رجي ماير ككسر نقضي مجالا برعاء دوري صدق سنة نكون شري دعوة دا sidoo kalena aha mid ka mid ah macallimiintii iyo maamulayaashii dugsiyada ahaana madaxii ururka shaqaalaha ee dawladda ee magaalada Burco waxa idin socodsinaya anigoo Axmed Xiis Cabdi Duhaysana waa doobidii habeentii baxda saab ee magaalada Burco intaynu kulankan la midna mid kulmayno waxaan idinkaga tagaynaa saayid nabadgelyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh